صدقات وحي بختيسا دنبيادا سيدا بيهو او بختيان دبكا سيدا او ينو شيغي سوبرهين ان حريسي كوركي ساها اهاتي هدبا قوبتان او ماانتا نسميه دا سر رسمي اللوغا بلابي دقمدا دهار اياه وحامد كمي دا محسينين تا اسلام كا او صدقا استي واردكي وحانا حارون تلوغو تلقلي اقو ماها كنو دقمدا دهار سيه هكاسي وحوقو بارتان خضرا احمد بحوالو اه وكيلكا نسمها نس اياه وغرين فافاهين كان بحسي نسمها حارون تن danka kale hooyooyinka ka shaqeeya khayrka ayaa iyaguna u mahadceliyay dadkii sadaqaystay goobtan iyo dadka gacanta ku haya han joognaa goobtan oo markiis ah agoontu ay leedahay dhahar waxa dhagax dhigay haweenka suluxu khayr ee qaybtii sadaryaalka danyartay agoomaha in badan waxa la arki jiray dhagax dhiga waxa lagu yaqaan ragga khaasatan ragga siyaasiyiinta ah maanta anagoo ah haween urur khayr ah ayaa maanta dhagax dhignay markaskaas weyn ee waxa baxsatay maamo oo ma aragtay loo bixiyay baan leeyahay sadaqa tijaariga ilaahay waxaan uga baryayna subxaana wa taala inuu gaarsiiyo ee ajarkeeda ee runtii aad bay farxad noogu tahay inaan helno meel ay caruurtu ma aragtay waxbarashadooda ciyaartooda iyo farxadooda ku helaan qaybo badan bay isugu jir markasku isugu jira ee qaybtii ciyaarta iyo qaybtii ma aragtay ee waxbarashada iyo qaybtii waliba xadaanada naad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadda shaqadu way socotaa hadda waa la bilaabay dhaqaalihii intii sii badnayna waa la hayaa wixii dambe soo baxana hadee kulli insha Allah ummada muslimiinta ilaahay idinkiis wax weyn ka qayb qaadan doonaan waa markiis meel la dego meel aad ugu qiimo badan weeyaa ay taamta iyo agoonta lagu dhaqaalinayo salaam aleykum oo dadkii iga horeeyay sheegeen aad baan u faraxsanahay galabta dareenkayga iyo farxadayda lama soo koobi karo waayo waxaan ku faraxsanahay ciyaalka iyo tiinta amaada ma ay heleen wixii aanu muddo badan sugeynay aad baan ugu faraxsanahay een waxaanu kaga hareyno ma aha anaga laftayadu oo waxaanu u taaganahay hadii Allah awood dali karto marka waxaan leenahay ilaa Allah awood dali hana la garab qabto dadkii soo baxsadana ilaahay miisaanka xasanaadka ugu waxa weeye insha Allah warku wakiil sheegay waxa weeye xaruntan aad ayaanu ugu baahnay waxaanu bogaadin u direynaa dadkii soo ka soo shaqeeyay maamadii loo baxshana ilaahay miisaanka khayrka ugu kordhiyo firdaas fadhigeeda allaha ka dhigo ilaahay jannata caaliya ha geeyo annagana allaha kaaya isugu geeyo insha allahu anaguna kuwa waqtiga gaara waxaa muslimkaas u baxsaday ama muslimkii ka dhintay ay u bixiyeen kuwa gaara irsi qaara oo xalaala annagana allahna siiyo xaruntanu tii hirgasha oo insha allahu lagu faa'iido allaha ka dhigo waxaan salaamayaa qaarkii ka soo shaqeeyay qaar ka soo hagay qaarkii loo bixiyana allah u naxariisto assalaamu calaykum wara gabagabadiina injineerka dhisaya dhismahan ayaa isaguna ka warbixiyey cabirka goobta iyo baloonyada ay ka kooban tahay sallallahu calaa sayyidina maxamedin saxaabi sallam maanta waxaanu joognaa halkan meeshii agoomaha oo bugcadeedii saaka la gaday waxaanuna adeer la dhagax dhigay wataa shaqadii ka bilaabatay gaariga lowrkii u horreeyay buu soo shubay bugcadda saakaan cabirkeedu wuxuu dhan yahay 40 weeye cabirkeedu waa ilaa may shan baloor ilaa adigu iyo bar meelahaasi noqonaysa marka insha allah dhismaheediina waa la bilaabay waxaa teen qaybta dumar baa dhisaayay maxamed faarax waa rais pc dahar ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.